Guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qandaraaska keenista timirta loo keenayo xukuumadda Soomaaliland, waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka. Saako Khamiisa, waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa ama shirkadii ku guuleysatay qandaraaska timirta ee loo doonayo dowladda in halkan aanu ka shaacino. Waxaa ku guuleystay mashruuca timirta inuu keeno Cabdillaahi Aflax Store. Haddii ay jirto shirkad cabatin qabta, guddida qandaraasyada qaranku diyaar bay u tahay inay qanciso sababtii lagu reebay. Sidaasuu shirku inuugu xidhan yahay. Shirkadda ku guuleysatay muddada ay qabsatay inay ku keento ayaanu faraynaa. Shirkadaha guul daraystayna ama aan tartankan kusoo bixinna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Waa tartano dee anigu waxaanu nahay guddi cadaaladeed oo runtii iyadoo garasho iyo eexasho iyo xolba ay ka maran tahay ayaa de ilaahay dirtii aanu weegaynay. Qof walba wuxuu soo qortay xukun koobaad wuxuu ka dhacayay dee dokumentiski, hadday dhaqaalihiina noqoto iyo hadday qalabkiina kale noqotoba iyo haynta timirtaba iyo xulista koobaad ka dhacaysa, xulista labaadna waxay ahayd waxaad noo keenteen oo la eegayay waxaad haysaanba tanagu dheeraysa waa taa runtii. Oo annaguna aan iska ilaalinaynay xaqlin. Awalan waan u mahadnaqaynaa ganacsatada runtii dee kusoo dhiiriday ee aamine xafiiskeena ku tartamaan ka guuleystayna runtii waa la dardaarmi doonaa. Oo de inuu timirtii tayada lahayd uu soo qortay xilligii uu soo qortay iyo geynta xarun walo ciidamada qaranku ay joogaanba runtii inuu ka hawl galaysana waa lagula dardaarmi doonaa. Go'aanka cadaaladeedna kulli cid unbuu siiya. Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay shirkadii guuleystay kuwii laga guuleystay, iyaguna soo dhaweeyey go'aankan ka soo baxay guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa tartamayaashii shirkadii ku tartamaysay Kaylaco. Marka waxa weeyaan waxaan ka mid ahay labadii shirkadood isku soo hadhay. Marka labadii shirkadood isku soo hadhay tiin hadhay ayaan ka mid ahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaanu hanyeynayaa shirkadaa ku guuleysay. De tartan buu ahaa oo sidaa ay sheegeen labadaas baa isku soo hadhay. Labadaas baa siil bareeska keenay meeshii ugu dambeysay. Waan isku dhaweey runtii aada baan ugu faraxsanahay inay ii hanyeeyaan. Insha allahu tacaala aniguna waxaan ballan qaadayaa haddaan ahay Cabdillaahi Aflax Store shirkadaa ku guuleysatay inaanu sida ugu wanaagsan ee ugu hufan aanu meelihii lagu talagalay gaarsiino timir tayo leh oo wanaagsan waqtigii ay loog dhigi jiray waqtiga hore aanu geyno insha allahu tacaala. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim. Meel kasta aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno.